dadweynaha ku dhaqan degmada beer ee gobolka Togdheerna waxa ay cabashooyin kala duwan ay ka muujiyeen wasiirka beeraha ee Soomaaliland sida warka nooga soo diray magaalada Burco Cabdiraxmaan Tariika wasiirku wax laba nin lagu qaado beer adeena ka weyn boolamana ka weyn jirina ka weyn waa kabtan hadalkaasu wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland ayaa joojisay mashruuca beeraha ee laga waday deegaanka beera iyadoona sheegtay in mashruucaasi looga faa'iideynayo deegaanno kale haddaba dadweynaha ku nool deegaanka beera ayaa arrintaasi ka gadooday waxaana cabasho ballaaran ka muujiyeen wasiirka horumarinta beeraha Soomaaliland Axmed Muumin Said oo isagu hore u sheegay in mashruucaasi loo joojiyay khilaaf ka yimi dadweynaha beer dhexdooda iyagoona dadweynaha ku nool deegaanka beer arrintaasi ku tilmaamay been abuur cad waxaana xukuumadda Soomaaliland ugu baaqay inay mashruucaasi si degdeg ah u hirgeliso deegaankii loogu talagalay waxaana sidoo kale soo dhaweeyeen mashruuca laga bilaabay deegaanka Xeexi ee gobolka Togdheer iyadana lagu horumarinayo beeraha Soomaaliland waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi laga dhigay wasiirku wax laba nin lagu qaado beer adeena ka weyn boolamana ka weyn jirina ka weyn waa kabtan hadalkaasu هذا الكاتب هل يقول أنا الحالي ما تريد بين وحبي جديد وحكا لوي ورهي الكي ذا كولا تشوقي وحاق الذي ذا كولا تشوقي والله ما ذا نكو إلا هذا القوضة النور راعي لما ذا ضمي رد بها قاتل النور كان لقاب بحيني تلك يجي باتاي ما نقول بلدك دك باتا وقلت بالدا وانا ذا رجينا لتشوق حبينو سادتك لو لتشوقتو سيرو هذا الكاكبون نحن ممتاي هذا المسؤول لماها kumanay nan kala tagin hadalka aad ugu tiri waxaad yidhi dawladdu naga codsatay xukuumadu naga codsatay waanu haynaa waanu korinaynaa waanu doonaynaa anagu xaq waxaan u leenahay inta doonaysa baan ka dhigaynaa aanu helo mashruuca ayagi cid kale ma qaadan karto waa dab hadalkaas ka haahay kama hamin waa Soomaaliland waa beerari kow anagu waanu sugaynaa waxqabadkii wasaaradda waxaan noogu ballan qaaday madaxweynaha waxaanu ka sugeynaa madaxweynaha hadii wasiirkaas sida kale ka dhigay uu isagu leeyahay waji anagu ninka aan noogu ballan qaaday waxqabadka waa madaxweynaha kaanu ka sugeynaana waa madaxweynaha horta marka hore meesha uu leeyahay xaaxiya waxba siiyey hadduu xaaxi siiyey uguma xubin ilaahay uu siiyadii anaga kaaya mashruuc ayagii xaaxi lama siin galbeedna lama siin meel kalena lama siin wasiirka dee dacalka ku sita waxaan leenahay madaxweyne ninkaa wasiirka ah ee wuxuu xalay ku hadlayay aad maqlaysay ee daawanaysay ha nagu hadlayna naga qabo waxba kama hayno dowladda waxaanu ku leenahay caafimaad waxaanu ku leenahay biyo waxaanu ku leenahay nabadgelyo waxaanu ku leenahay waxbarasho intaa midna kama hayno haddaa imika sidoodii degdeg degdeg sidoodii ugu soo dhigto oo ay sidoodii u socdaan sidoodii u socdaan wasiir baa tahay haddii kale waxaanu leenahay wasiirna annaga noo noqon mays mid beereedna ma tihid markii hore waanu ku jeclayn saacwow waanu lahay saacwow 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 muumin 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 se saasaan shacabku wasiir kugu tumay annaku dhulkii aanu bixinay waa bixinay waa bixinay waana annagaa taagno ummaduba waa aragtay ilaahayna waa arkaa ummaduna waa aragtaa waxa weeye wasiirkani beer isna mustaqbalka intii uu kulaa wasiir deedna waa lagaa doonaya oo waxa weeye maadaama wasiirkii beeraha tahay dee waxa le aanadaa tababarkood la qabay wixii aad ku lahayd waa lagaa doonayaa markii ugu horreysay wasiirku noo yimi waxaa dhulkii uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bixi Cabdi uu ku dhawaaqay saddex meelood buu ku dhawaaqay saddexdii meelood beer iyo xaaxiyo iyo wajaale markii dambena wuxuu noo soo diray dhiijigii iyo dhulkii oo laga shaqeeyo oo cagafaa la geliyaaba ayuu u soo diray xadhigga waxaa ka jaray dhiijiga bishii lixaad labaatankeedii buu xadhigga ka jaray markii uu ka jaray cagafiina way u soo kireeyeen oo way galeen lacagtii weli alaankaa lama siin intii kale iyo inoo harsanba 700 baanu wasaaradda ku soo xiraynay oo hektar ayaanu ku soo xiraynay waxa markhaatina u noqonaysa inaanu qoraal ku dhiibnay oo suulka la saaray kulmiyaanu ahayn xusbiga kulmiyaanu ahayn dhammaanba halkanu maanta ka doonaynay in waxtarkii aanu helo aanu intaaba u soo halgabanay aanu helo beer
وكلابي وحين وحقبتكي وحنا نشكو جينا وشاك روح لا تابطي بيردين تاكو مرة ما هدي وسيركو قاطي إن بير لا بلا وضيع يقول لك تتكلم لا تشاني ناي كوكو بنتاي ما هي وسيركو بير هرو نويمي سوري أنا كنت على قلبي أوربا نصاي مني وحي وحكا قلينا يا وغلط دونا يا ادويني إذن ما تشيلر على هذا واي هبان هاي لو حصوب على هاي بانو قدرة من الأحلى واحد شيء كيسان جيرا لكم مركز أور محاني كاي سوتين أستي هرا نسكوا هم بيقولي أستي هرا أولا وحاقا مغطي دوحا الوروا أستي هرا دوحا اللي المكي هرا وحاقا نورا واديد مقايا حان ماذا حويني لولكي نوع نقا ديار إن دولد وحاقا قبطوه وحاقا لصوا بحنا ديار بانونا عبد الرحمن روبلي عبد الله عبد الرحمن تريكي كلسن تيفي برعو.